halka Soomaaliland ka wiiqan tahay ee ay ka liidato ee ay ka liigaysaa waxa ay ku tumataa sharciyada ka ay dhigatay ay ruuhanti ku tumataa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انت وعنا ونكسن داود يالي دلهان تنبا ملكة عالم كاكا جوكتان كو سور دوادة برامج كو حكسيدي وتضوات كان يدين كي منايا مقالة ده هرقيسة عاصمة دو سومالي لان تضوات كان برامج كو حمرتين نوغو قريقان محمد سالح وكمدا بهذا قرصور كي سومالي لان انتا ينكو قد تشيرنا برامج كا وحا انو كل فوقوري دونا كوميشن كو عصب ومقعابي مدحوينها سومالي لان kuwaas oo loo gudbiyo golaha wakiilada ee ugu horeen aan soo dhaweeyo garyaqaan maxamed saalax su'aasha ugu horeeya aan ku weydiinayaa waxa weeye sidee ayay ku iimanayaan komishanka cusub ee la soo magacaabaya waay bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baa mahadsantihiin waan ku faraxsanahay runtii fursadan aad maanta isiiseen wariyaasha iyo CBIC-yeen aad baan ugu mahadcelinayaa runtii komishanku marka ugu horeysa wuxuu ku dhisan yahay xeer xeerkaas xeerka doorashooyinka qaranka la yiraahdo xeer lambar 91 ayuu ku dhisan yahay qaabka uu ku imanayo qaabka uu ku tagayo waxa lagu soo xulanayo shuruudihiisa sabayta iyo waxay noqonayaan iyo qaabka xilgudashadoodaba intaba xeerkaas ayaa ruuhantii tilmaamay oo dhigaya saddex dhinac bay commission-ku ka yimaadaan saddex xeer ku tilmaamayaan waa toddoba xubnood buu ku xadiday toddobada xubnoodna saddex xubnood waxay ka imanayaan madaxweynaha oo soo magacaabaya isagu soo xulanaya dadweynahana ka soo xulanaya aqoon iyo khibrad uu ku ogyahay xubnahaasna uu ku soo xulanaya laba xubnood oo guurtida soo xulanayso oo iyaguna sidaas si la mid ah aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda ku soo xulanaya iyo laba xubnood oo xisbiyada mucaaridku la siiyey inay iyaguna soo xulaan saddexdaa dhinac ayay ka imanayaan marka ay isu yimaadaan xubnaha saddexda dhinac laga soo magacaabay laga soo xulay ee laga keenay waxay noqonayaan guddi ama commission ama agaasin maamula haga oo nidaamiya doorashooyinka qaranka ee xeerku tilmaamayo ayay markaa yihiin marka xubnihii way ka tegayaan oo guddi bay noqonayaan commission ah oo iyagu wixii loo igmaday uun marka la dhaariyo kadib qaba qabta oo qaabila ayay noqonayaan siday ku imanayaan iyo sida lagu golaha wakiilada looga ansixinayana iyo tirada lagu ansixinayo iyadana waxaa tilmaamay isla xeerka ayaa ruu ahaantii tilmaamay waaye intaanaynu golaha u gudbin xubnaha saddexda meelood ka kala imanaya aada sheegtay shuruudaha ku xidhan in mas-uuliyiinta ama dowladda ha noqoto ama mucaaradka ha noqoto in lasoo gudbiyo oo dastuurku sheegaya maxaad ka xusi kartaa waxyaaba badan baynu ka xusi karaayo runtii maadaama uu commission-ku yahay garsoor ka garnaqaya siyaasad shuruudo badan baa ruuhantii lagu xidhay tusaale ahaan waxaa lagu xidhay oo ay shardi looga dhigay oo aan isleeha ku ugu muhiimsan weeye in aanay shaqaale dowladeed ahayn waa qodobka ugu muhiimsan in aanay hay-adaha iyo ciidamada aanay ka mid ahayn waa farad labaad waxaa kaloo lagu xidhay inaanay ka mid ahayn shaqaalaha xisbiyada ama mid muxaafid ha ahaado ama mid mucaarid ha ahaadee xubin xil ka haysa xisbi inaanay ahayn xisbiyada weliba diiwaan gashan ayaa lagu qeexay waxaa kaloo lagu tilmaamay in aanay xubnahaasi in aanay hadyago in aanay ka mid noqon oo aanay ka mid ahayn xubno u shaqeeya xisbiyada marka ku ugu muhiimsan maadaama waxay ka garnaqayaan ay siyaasad tahay waxa bannaanka la iska dhigay wax alyaalaya wixii tuhun ah ee keeni kara inay ama xukuumadda ka mid yihiin ama xisbiyada mucaaradka ka mid yihiin ama si uun ay lug ugu leeyihiin shuruudahaas baa laga reebay si ay u noqdaan dad u muuqda inay dhex yihiin oo dadkaa dhex u noqon kara oo ay cidda u garnaqayaan waa xisbiyada siyaasiga marka haddii xisbiyadii ku kala jiraan ama xilal ka hayaan ama si ama golayaashooda ka mid yihiin dee dhex ma noqon karaan oo taa waa la ogyahay marka sababta xeerku uga mamnuucay
ان تاس ويو شروطها ادق باروهاتي كحلان واي قريقان باتهاي شرعيقا مددير كسو شقيني مركا حبنه لغو صدرا حبنا شرعيقي چبيي اما شروطه لغو تلقلي دستور كشيغي ان بوحنين محو شرعيق شيغي ان واد ساود بحسنتهاي وان ارين مهم رونتي كوميشنادي رونتي ان سو شقيني چلي انتابا چلي runtii xariirkaasu baa la marin jiray xariirkaasu baa runtii lagu dhigi jiray marka ay timaado in xubin kamid ah xubnaha commissionku uu jabiyo shuruudaha aan soo tilmaamay golaha wakiilada gudigiisa ayaa eegi jiray dabadeedna xubinta aan buuxinin shuruudahi waa laga reebi jiray oo codkaba waa laga reebi jiray waxa la wareejin jiray xubintaasi may buuxinin shuruudahi lagu soo dooran lahaa taasay marka laga reebi jiray marka commissionkan cusub ee la soo doortay hadda la eego ogolaha wakiilada loo gudbinayo in shuruudaha marka laga yimaado dastuurka golaha wakiilada ayaa kala shaandheeyay inay buuxiyeen shuruudahan iyo inaanay buuxinayn absolutely wasaas weyn ha marka xubnahaas la keeno ee uu madaxweynuhuna intiisa soo magacaabo ee xisbiyada mucaaradkuna intiisa soo magacoodaan ma aha ku halkii ugu dambeeyay waa bartilmaameedkii ugu horeeyay kumana noqonayaan commission magacaabista xisbiyada iyo madaxweynuhu soo magacaabo commission kuma noqonayaan marka la geeyo golaha wakiilada ee gudigu ay sifiyada iyo shuruudahan xeer ku dhigayo ay u eegto ee ay golaweynaha u soo gudbiso codkataaga gacanta loo taago ayuunbaa la odhan karaa waa commission weliba taa commission kuma noqon karaane ilaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo oo ay dhaartii sharciga maraan ayuunbay commission noqonayaan marka halka su'aashaad iga weydiisay waxa weeye halka lagu kala xulayo inay shuruudihii buuxiyeen iyo inaanay buuxin lagu kala xulayaa meesha shaandhada ahi waa golaha wakiilada oo aan aada uga digayo inay golaha wakiiladu inaanay siyaasad eegine ay sharciga hor yaallay ummadda uga wakiil yihiin inay eegaanuun oo kaa wixii shuruudda waafaqsanna ay waafajiyaan wixii shuruudda khilaafsanna ay iska celiyeen taasaan anigu runtii aan odhan lahaa si sharcigu u shaqeeyo si dadkaasi ay beri u noqdaan garsoorayaasha ummaddan hagaysa beritoole inay iyagu xilkoodii iyo waajibaadkii sharcigu dastuurku saaray inay ka gutaan baan anigu aan soo jeedinayaan leh waaye gariiqan golaha wakiilada muddo kala duwan baa soo maray arrimo siyaasiya oo khilaaf ka dhex abuuray oo ka dhex dhaliyey haddii goluhu isagoo sharci dejina uu qodobadii dastuurku jireeyey qayb ka mid a ay baal maraan oo xubnaha aan buuxinaya aan sixiyaan maxaa ka dhalan kara run ahaantii arrinkaas dee in badan baan anigu soo joogay waddanka markasta oo xubno commissionka ah la magacaabo marka xeerka loo eegayo waxaa ka weynaan jirtay xaaladda siyaasiga ah markaa taagan inta badan xeerka laguma eega eh siyaasaddaa lagu eegaa dabada siyaasadda xoog badata taasaa keenta markasta inaan xeerku shaqayne siyaasadda iyo sida loo fahamsan yahay ay run ahaantii shaqayso baarlamaanada iyo xukuumadda iyo xisbiyadana waxaa haraysa waa arrinta run ahaantii siyaasadda ayaa haraysa haddii saddexdaba waxa hagaya xeer baa hagaya xeerka lagu sugnaado oo aan loo joojinin saddexda dhinacnaba aan loo joojin xeerkaas uu shaqaynaya isagaana awoodda yeelanaya isagaana lagu dhaqi karaa xubnahan maanta ay run ahaantii taagan marka anigu waxaan isleeyahay haddii xeerku shaqeeyo dad commission ah oo xeerka ku taagan ayaa golaha wakiiladu ansixin doonaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare ansixin doonaa laakiin haddii siyaasaddu shaqayso oo la yidhaahdo kanna madaxweynaha soo magacaabay kanna xisbiyada keenay la yidhaahdo oo shaqsiga la eego oon xeerka la eegin waxaa hadhow soo baxaana murankaasuunba ku iman doonaa iyadaana hadhow dhibaatada ugu badan ee muranka dalka ka jiraa kaasuunbu mustaqbalka uu noqon doonaa laakiin haddii xeerka oo keliya la eego oo waxyaabaha kale ee hadda soconaya dhinacyada layska dhigo waayo iminkaba dee waxaa soconayaa in xubnahan qaarkood dee xisbiya ka mid yihiin ayaa haddanba dadka ka hadlaya ay leeyihiin inay haddanba xisbiya yihiin
أي شيء وحتاسو أفجرك روحيرك أم وحيرك يري أيوم بصعونا يا وحيدتك يري هذا أنا مسوق يلا ما إيرانتي إن مسعونا يا تاسون بنا سياسة دا إيه مورنكا إيه خلافك مر والبل جبت بادية مركا إن وحن آدي هذا نجو إن جوابته دون غنيسة حيرك هالله إيجو شرعي سوحو دقو ون هالغو قال way Soomaaliland doorashooyin ba ka dhacay oo komishiinada kala duwan ba la soo magacaabay xiliyadii madaxweynayaasha kala duwan ee Soomaaliya ee maxaa keenay khilaafaadkan komishinka mar walba waan ku celinayaa waxa keenay in awoodda siyaasiga ba ka xog badnaata xeerka awoodda siyaasada haddii cid xukuumadu wadato waxay doonto ba noqoto ayuu ba xog badata taasa keenta in muranka siyaasiga bato taasa keenta in sanado badan komishin qof ah شخصية لقوم برمو أو اللي هذا كان هبل باوتا كان بدحوينا وتا كان حزب معارض باوتا كان عد كلا وتا كان خير باوتا إن لا يراه داي وح كينية سياسة ده كحوق بدتا شرعي تاسا كينتا إن مر خلاف أقوم بدني ما دو عن حسوس تاكو مشن دن إن لا يدي حكومة باوتا أو كمشن دن لو بابي أيان أيان حسوس تا kiyu gudan beeyay bin xusuusnaa oo muranka ugu badnaa u lahaa xukuumadda ee dawada ka riixaysa iyo xukuumadda ee waxa ay sameeyneysa looma eego sharci laakiin shakhsiga ayaa shaarkaas ee cida u soo gelisay in loo eega dadka kaasa muranka inta badan keena haddana waynu arki doonaayo muranka ugu badan kaasun buu ka dhalan kara ee golayaashuna kaasun bay hadhu ku kala qaybsami doonaan ee xeerka ma eegi doonaan oo kuma qaybsami doonaan cida marka xoog badataana halkaasun bay mari doonta hadii si daacad oo hor ilaahay loo heeliyo sharciga oo waxa sharcigu dhigayo loo heeliyo khilaafka kaasa yareynaya khilaafka siyaasiga ana kaasa soo koobaya oo soo yareynaya murannada shaararka kale loo gelinayo ama qabiilka loo gelinayo ama muranka golaha la dhex gelinayana taasa soo yareynaysa marka markasta oo aynu xeerka xaggiisa u leexanno waa markasta oo aynu badbaadeyno markasta oo aynu xagga siyaasadda u leexanana waa markasta oo khilaafku sii badanayo taa aniga iga qor markasta oo khilaafku yimaado siyaasiga ahi waa markasta oo muranku sii bato markasta oo xagga sharciga iyo xeerka loo soo dhawaadana waa markasta oo khilaafku yaraado marka hadii xubin kasta lagu eego xeerka ma shuruudaha loo dhigay xeerka u dhigay ma maray mise ma marin haduu maro khilaaf muran iman maayo haduu mari waayo oo xubintaasu ay ku sifowdo inay xisbi tahay ama ay ku sifowdo inaanay shuruudihii buuxinaynin oo sharciga oo keliya lagu dhaqmana khilaafku yaraanaya una soo koobmaya shaandada qofkii maraana dee mar kii mari waayaana dee uu iska noqonaya intaasun hadii keliya hadii lagu koobnaado oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo guurtiduba ay intaa ku koobnaadaan khilaafkeennu uu yaraanaya laakiin haddii taasi ima weydo oo siyaasad kale laga raadiyana khilaafkaasu weligii wuu jirayaa wuuna sii daba dheeraanaya saasina masalan way maxamed oo muddo dheer baa sharciga ku jirtay soomaalilandna aqoon fiican baad u leedahay intaa wad dhex joogtay marka sharciyada laga hadlayo ama siyaasad ha noqoto ama sida caadiga meelaha kale marka la isticmaalayaba ha noqotee ma isleedahay si rasmiya ayuu sharcigu Soomaaliland marka la doonayo uga shaqeeya in badan baan runtii sharciyada kusoo jiray laba dhinacba waan kaga soo jiray sharciyada oo dhinaca garsoorkana waan kaga soo jiray sharciyada in 15 sannadood ka badanna waxaan soo jeegay sharci dejinta halka Soomaaliland ka wiiqan tahay ee ay ka liidato ee ay ka liigaysaa waxay ku tumataa sharcigeeda kaa ay dhigatay ayay ruuhaanti ku tumataa waxay ugu tumataa waxa liida oo hoos u dhiga ciddii samaysay sharciga ciddii ahayd inay fuliso ciddii ahayd inay dabaqdo saddexdaa dhinac buu runtii saddexdaa gantaal baa sharciga ku dhaca dadna saasuu sharcigu u hooseeya had iyo goraale oo ku tumashadiisu saddexdaasun buu u dhibaataysan yahay saddexda culays baa ku dhaca marka sharcigu waa sharci yaalla oo dhigan wuuna quranyay laakiin dabaqaadiisii iyo fulintiisii baa meesha ka baxda in badan baan soo taagnaa oo arrintan ruuxaanti ku soo jiray sharcigu
إنه يلا وشرع أضف يعني وأنا شرع قروح بضن مناها شرع اللي كلتي تيذن كرو سيسو يلا لكن واحد دبا أو روتي بيلك قدعة وعدي صو صارتي يعدي في الله هيد لبذا سو رنتي إن ويا هاي ودبنا ويا شرعه لبذا قرأ أيو دبنا ويا مركا إيجا سيدونا نشيتة إيجا سيدونا نودجا سيدونان إيجا أودجا سيدونان إيجا وشيتة ما دام الله بذا سو ودبنا ويا هينا شرعه ويغمية ويد ويد يرعى تاء أيو نغنيا لبذا كلا كحوجي مركا شرعه ويد أيو حسكو قبسنا يا فلنتي إيه شرع دشنتي هذا شرع يقبل لك طول ثلاث سنين تاسا كنيسة إن هذا يقول إنتي أنا نقرن أيو إنتي أنا نقصو شوقي إنتي أنا نقرن أيو قصو شوقي وحمر والبلغو تمري شرع قنبوها بركا هذه شرع يقال أتكيو كرلا ييلو أو شرع قصر أو إساقال لغو دغمو خلافكو يرانيا هذه شرع قصيدة عن شيئة ويدا أو نغض أو لبال مرارنا een saasuba khilaafku iyo buranku een u imanaya tan weyn arki doona maanta in u joognaayo weyn arki doonaayo britoole sharci la raaci maaye waxa madaxweynuhu soo dhigay ayuu baa loo kala ordayaayo kaasa madaxweynuhu soo dhigun baa la oran doona taasi xukuumadu soo dhigtay baa la oran doona kaasa mucaaradku soo dhigun baa la oran doona maxaa xeer dhigay lama oranayo لا هالكاس بيجي كبروا هالكاس كمان دوا نشال سانس لا ويا وقدم بين حدونين كويديو مركز شرعي قال لقي ما تو أو أي عدا هاي وحشي قيو مركز كوميشن قال لقاه الله يو مركز الله يو ما دا أرن كمر كتاجي أرن مر سياسية ما دام حسبية دا يحكومة دو حمنه اللي كيني أرن سياسي اللي كلي ما أنا هاي حمنها كلا إني كوقا عن دارتها لمرينا يو een daarta la marinayo waxaan aaminsanahay waxa ka horeeya sifaynta sharciga in dadkan xubnahan imanaya sharciga lagu sifeeyo ayaa daartooda ka horeysa marka ay sharciga lagu dhaqo xubnaha ee ay sharciga waafaqaan ayaa daartada la mariya qof aan sharciga waafaqsanayn daartiisu xalaalayn mayso ma xalaalaynayso daartiisu hadii waxa dhaarta waafaqi kara qof soo maray shuruudaha uu sharcigu dhigayo markaas ayuun baa iman kartaa een dhaartuna markaas uun baa iman kartaa macnaheedu ma aha qof kasto la dhaariya inuu sharcigu soo maray laakiin qof kasto sharciga soo mara ayay tahay in la dhaariyo taasa een marka imanaysa marka laguma qiyaasi karo waa la dhaariyo laguma qiyaasi karo laakiin waxa lagu qiyaasi karaa waa sharciga iyo shuruudaha sharcigu u tilmaamay sida uu soo dhaafo ayuunba ayaa la oran karaa uu soo mar waayo waa xubin ka mid a waa qayb ka mid a dhaartu xubnaha iyo shuruudaha uu qofku dee sharci ku noqonayo waa qayb ka mid a waxaana horeysa shuruudaha horeysa ee dhaartu way dambaysaa maxaad ku talinaysaa waxaan ku talinayaa sharcigu ha sareeyo sharciga hala dabaqo xubnahaas shaandhada sharciga ee la mariyo mucaarad iyo muxaafid ha loogu hoggaansamo ayaan leeyahay taasaa xal inoo noqonaysa taasaana doorashada aynu doonayno ina gaadhsiinaysa taasaana muranka yaraynaysaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay guud ahaan daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii xog side oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa caasimadda somaaliland barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa garyaqaan maxamed saalax oo ka tirsan bahda garsoorka ee somaaliland waxay idinla socotay anigoo maxamed faarax bilaa dhanka kamaradda waxaa duubaya cabdirasaaq intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono haddii allah awoodo la raalli ka noqdo sida iyo ammaano alla